بسم الله ما شاء الله تبارك الله برالله هي قالي سورو دوادا ميل كستو هاد شوكتان واولاشين سيهام فضلا هدي هادي قو عصوب تهاي سبسكرايب ده وري هاد دي لتشوكتي لايك صار فيديوغا كومنتك سو بيحي شير غري ما شاء الله تبارك الله وحين اللي ميل كستي ميل كستو هاد شوكتان سورو دوادا واولاشين سيهام وماني كلا قروح بدن ما شاء الله ما انتو حسن مثلا ناشراب عاد وفدود دور دقيقة سو هدي هادي ساعتين يسيد عافي ما اللي هلتيا وحكوبان عن كسامين دونو اتكيهلي دون تهدو علاها ود لينمو سو دوو إلا داوو حنكير جلن بلشادو عين كيتي هي وحاستي في عميران أما سيو تيوب قدكية إذا عاد الله عقتمي وحا داقا هايقا غوليسي هام لوف جانال كبرو دين تي عسيقا عنا ذاكرين تي إذا إيا دمان عالم كورتيرا داقايسو عويس كستباكو عاويسو اسكريب أدوان عدكالي تودوغان هالكاس هالكاس كو عوي مرقورة بلشوي كو عوي مرقورة channelkaas aad koray assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wala lahay soo dhawaada ma sha Allah tabaarakala waxaan hirgashanayna caabitaankeena soo waxaan haysanaa caleenta meetinka loo yaqaan ama nacnaca iyo liinta afarta xabo ee cagaarka ah ama greenka ah sida ogtiin balinta nooca greenka ayaa fiican original ah ee tan kale waa iska macnaa waa iska liin waa qal la soo hagaajiyay soo marka liinta caafimaad kale ee fiican waa tan ma sha Allah tabaarakala liinta cagaaran سواد يادو قدادال هادو الها هو دل قدرو سيدانا اوصو جرچرانا ينا ادو بشيدان لبا لبا مروا كدقيا حبا ديبا لحنا قروفنا يا كدبنا وحاكو جرچرانا يا مشين كاير عاقان يريس كاد قعان تادو كو استعمالي سو قشن كدن كاقا ميرايا سو مركان سو ميرتاي يدرنا لين تهلكانا كو شوبتاي سو كوب كان وحوالي تير يو وحير وي سو مركا ان كانا كو ميسانا يا وحاكو شوبتاي كوبيا waxaan ku darsaday baraf yar masha Allah tabaarakala soo barafku wuxuu ga liinta iyo wuxuu ka kala dajinaya dhanaankeeda faraha badan maadaama aan iskor ku dareen soo waxaan ku daray liintii wax yar oo qal aqalka cad ayaan ku daray afar filigar hadda haysto ku darsan karta hadii kanana khalka isticmaali karta anuu khalkaan isticmaalaya soo dad rabtidina weedkaaga sidoo ugu dhaqsiya badan aad ku rido masha Allah tabaarakala iskuula dadaal sinjibiil ku darso hadda rabtid inaad xayr calooshaad ku leedahay ama xalus Soomaalidu taqaano aad leedahay soo waad iska jari kartaa waxaad ku jari kartaa sinjibiil inaad ku darto marka hilib kale hadad dhimayso calooshaadu normal iska tahay laakiin weedkaaga rabtid inaad xoogaa dhintana sidaas ku isticmaalaysa intaas isku soo shiido walaalayaana hadal in ku waalin soo waa biyo khal iyo waxa way liinta biyaheedii iyo biyo caadi iyo khal oo biyo ah intaas isku soo shiido iyo nacnaca caleentaas nacnaca baa isku soo shiiday intaas isku qabanaysa fiidkii markaad cashayso kadib asii seexanayso iyo subaxdii markaad soo kacdad isku qaban doonta haddii allaha u dalaydmo soo tijaabi haddii aad ka hesho ila soo sheer garee maasha allah tabaarakala inaad ka heli doontidaan rajaynaya hadduu allaha u dalaydmo koobkaaga dheer ku shubo isku qabo aad iyo aad u macaan tahay maasha allah tabaarakala waxaan ku leeyahay soo ila soo arag waa wax aad u wanaagsan markaan isdhaho xoogaa jikadaad ku yar fakatay waan isbuuc baan gudaheedaan ku cabaa wallaahi maasha allah tabaarakalaa soo waa wax faa'iido leh naad ka heli kartid nacnaca ama meetinka calooshana aada ugu fiican yahay xayrta caloosha gasha soo sidoo kale balansiga wadnaha iyo xayrta kaa sameeya qofka waxaa jirta dadkooday badanaa xoogaa fadhiyaan inuu xayrta u yar fiican yahay maasha allah tabaarakala inaad ka heli doontidaan rajayn doonaa walaalahayga igu qaaliga aanaan jeclahay sida ay jeceshina ina jeclahay soo waxaan ilaahay soo dhawaada subscribe dhaha share gareeya comment ka bixi ku soo dhawo channelka waa channelkaagii asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.